qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu socday magaalada Muqdisho ayaa goor dhow la soo gabagabeeyay waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah waxaana ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur ayaa warbaahintu akhriyay qodobadii ka soo baxay shirkani. Asagoona warbaahinta la hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Cabsable iyo madaxweyne kuxigeenka Galmudug ahna qismaha madaxweynaha mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habeynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa madaxdu waxay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee kasii daraysa taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxay bogaadiyeen dadaalada iyo gurmadka ay hormudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadba iyo meesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortagayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyagoo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadiida dib u heshiisiinta waxa ay dhiirigelinayaan wada hadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa taasoo ay garwadeen ka noqonayaan golaha amniga qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaab dhismeedka cusub ee golaha amniga qaranka oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Madaxdu waxay isla garteen in si degdeg ah loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan kaasoo lagu furay wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg ee gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, badana ay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha nabadiidka ah ay isbaaruhu dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si degdeg ah loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan taasoo lagu furayo bankucliyo qodobka. Madaxdu waxay isla garteen in si dhaqso ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geeddi-socodka doorashada ee 2020. Madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo. Madaxdu waxay soo dhaweeyeen qorshaha horumarinta qaranka National Development Plan iyo mudnaantiisa, waxayna isku raaceen in la sameeyo tirkoob dhab ah. Waxaa kale oo la isla gartay heshiisada iskaashiga cusub New Partnership Agreement. Madaxdu waxay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya mudnaanta gaarka siinayso. Ugu dambeyn, waxa ay madaxdu uga mahadcelinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan.